sida loo booriyo cudur waxaad baqashaa maalin walba waxaad maqla waad ka wada warqabtaa maxaadib maxaa macaarif lusi war macaqli baynaa lahayd way ognaho dalka dunicaa la ictiraafsanay dunida international law baa jira dalaa la ictiraafsanay idina macaarifta soo saari bayso waa been macaadin lagu soo saaraya ma jirto kuwa saliidna kuwii berigi hore la warisiyo meelbaa foorsa majora meel ugu laxidhan waxaa la warasiinaya waay qashinka nuclearka ah lagu qubaweeye meelaha looga qaadanaya blokebel baanu qaadanayna blokebel baanu qaadanaa war waxay soo saaran miya aragtay maalin baqaar baa la baxshaa waa baqasha sumbaa lagu daadinaya la geynaya baxaaya dhulka wax kale loga jeedaa ma jirto wacayna kuu soo saaraysaa ma jirto barlamaan lama soo marsho marka anagu saa taaganaya.